بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحينو سعودية عشرة إني حسابتها هاي ما أنتوا وحن بالله بدونا إن شاء الله إن عطب كينة تضبات مادة حسابتها فصل كسديدات أو أه ترغنومتري إن ترغنومتري وحن كبران دونا هدو إلهي رهدا إن سدح دا قضب أو أه إن وحين هوسي معدان سدح دا قضب بيسيك ترغنومتريك ريشوز سدح دا قضب وحن كبران دونا يا وحيهن and trigonometric ratios oo kala tangent sine iyo cosine waxa kale oo ku baran doonaa angles of right angle triangle iyo waxa kale oo ku arki doonaa sides of right angle triangle and hadaw marka haduu Ilaahay raado maantoola waxaan bilaabaynaa lesson ku koobad ee cutubka lesson keenna koobadna waxaan ku baran doonaa insha Allah in labada mowduuc iya exercise code isla socda labada aan ku baran doonana waxa noqon doona mid ka koowaad oo ah basic trigonometric ratios ki en iyo waxaan ku baran doona en angles ki of right angles triangle xaglihi saddex xagal quman marka kadib aan 10 ka qaadanna insha Allah taala exercise code ayaa noogu xigi doona en hadaba marka 10 ka dhamaado ardayga waxaa looga baahan yahay marka koowaad inuu identify gareeyo tangent sine iyo cosine tangent sine cosine oo arki doona waxa yihiin waa ratios oo trigonometriga en sidoo kale waxa looga baahan yahay ardayga en marka labaad waxa looga baahan yahay inuu xalin kara en problems ka la xiriira en angles of right angle triangle waa xaglaha ay leedahay saddex xagal quman haye trigonometry waa maxay marka koobaad tarto trigonometry intaana 10 kanaga hore u dhex gelin trigonometrygu waa maxay trigonometry is a branch of mathematics and that studies relationship between an angles of right angle triangle iyo side square waxa weeyo in xiriirka ka dhaxeeya in angles ka iyo sides ka of right angle triangle adan si kala u dhigna all triangles way noqon karaan laakiin in cutubkeena waxaan ku baran doonaa kaliya right angle triangle and trigonometry sideedaba waa maxay is all about triangles waxaan ka hadli doonaa kaliya triangles especially waxaan ka hadli doonaa annaga in right angle triangles in cutubkaana wuxuu ku saabsan yahay insha Allah right angle triangle okay in right angle triangle ka marka aan aragne aan ka hadli doonaa hadduu leeyd in right angle triangle kaas baa lagu sii oo kale abc haddaad haysato right angle triangles aadna haysata an angle ka x then x maxaa la dhigi karaa waxaa loo yaqaan reference angle waa reference angle kanaga wuxuu noqon doonaa x hadba laakiin xagasha adiga meel kasta lagu dhigi karaa en hadaan x dhahna reference angle keenay en dhinaca ka soo horjeeda opposite ka ku waxa la yiraahdaa opposite side ac is the opposite side of angle x reference angle kanaga opposite kiisa waxa la yiraahdaa xagasha an angle and side ka leeyahay AC sidoo kale waxa jira an side ku dhigan AC oo hoostiisa daris la hada kaasna waxa loo yaqaan adjacent side wuxuu daris leeyahay oo ku dhigan yahay an angle keenna an x hadana waxa jira an dhinaca kale oo tanjeerka oo leeyahay hypotenuse an right angle triangle horta markaan saa u fahamno kadib baa waxaan gali karnaa and trigonometric ratio wa trigonometric ratio ga and haddad haysta triangle ka oo kale xagasheeda ay b tahay and aadna haysta dhinacyada opposite adjacent iyo hypotenuse then maxaan dhigi karnaa sin b ratio ga b sin b trigonometric ratio b oo sin b ah waxaad ku heli kartaa opposite loo qaybiyo hypotenuse and cos b wa ratio ga labaad waxaad ku heli kartaa an adjacent loo qaybiyo hypotenuse ratio weena saddexaad oo ah tan b waxaad ku heli kartaa iyadana opposite divided by adjacent haddaba marka trigonometric ratio aan ka hadlaynay waa saddexdaas in sine iyo cosine iyo tangent haddaad aragtaha ku wareerin just waxaa lagu wadaa sine waa maxay waa opposite ka dhinaca ah oo loo qaybiyo dhinaca hypotenuse ka cosine haddaad aragtaa waa adjacent oo loo qaybiyay hypotenuse haddaad aragto in tan tangent of angle haddaad aragto isagana waxaad ku heli doontaa opposite ka oo loo qaybiyay adjacent
hadaba waxa lagu soo gaabin karaa saddex daaire oo dhinac ka muuqda dhinaca geeska ah shisha oo guduudka waxa lagu muujin karaa soo kaxtowa soo waxa loo soo gaabiyaa sin xulimid yahay opposite loo qaybiyay hypotenuse kaxna waxa loo soo gaabiyaa cos loo qaybiyay cos xulimid yahay adjacent loo qaybiyay hypotenuse and towana waxa loo soo gaabiyaa tan xulimid yahay opposite loo qaybiyay adjacent hadaba examples keenay koobaad baan fiirinaynaa mar and given the triangle below marka hadii aad triangle ka haysid triangle PQR hadaad haysid oo dhinacyadeedana aad haysata waxa lagu weydiiyey marka find ayaa lagu yiri find a waxa lagu weydiiyey tan a tan a hadaba tan a aan soo saarnay mar example ki koobaad tan a diisa aan soo saarnay hadaba triangle ka baa lagu siiyay oo ah triangle ku lagu siiyay waa kan p q r then dhinacyadii baad haystaa oo kala ah 3 cm 4 cm iyo 5 cm triangle kan waa right angle triangle iska ilaali marka kadib waxaa lagu weydiiyey tan a hadaba maxaad ku helaysaa tan a angle ka baa leeyahay a angle ka baa a leeyahay tan a waa reference angle kanaga reference angle ka tan kiis baa lagu weydiiyey tan marka maxaa lagu helaa waa inaad waxaa la 10 kadib ugu laabato oo tan fahmi kartaa tan waxaan ku helaynaa baan mar hore sheegnay in opposite oo loo qaybiyay adjacent haye opposite maxaa noo marka reference angle a aan joogno maxaa opposite noo ah dhinaca opposite ka noo waa 4 marka jawaabteena waxay noqonaysaa in 4 divided by adjacent a reference angle ka maxaa adjacent leh waxaa leh 3 3 hadaba jawaabteena intaas bay noqonaysaa hadaan si kale u dhignaan waxay noqonaysaa in 1 whole number 1 over 3 waa tan waan ka shaqeynay hadaba jawaabta taa een hadana aan u gudubnay qaybta labaad su'aasha b b waxaa lagu weydiiyey een sin a sin a hadaba aan soo saarnay isagana sin a wuxuu noqonayaa isagana ku laabo 10 sin a waa maxay sin a maxaa lagu helaa horta waa inaad taqaanid sin a waxaa lagu helaa aan dhahnay opposite over hypotenuse opposite oo loo qaybiyay hypotenuse haye marka reference angle joogto opposite side ka waa xagee opposite side ka waa halkan waa maxay waa 4 opposite side keenu waa 4 then hypotenuse ki and hypotenuse ku mar walba waa line ka saajanjeerka waa u dheer line ka ugu dheer baa waxa la yiraahdaa hypotenuse hypotenuse kanagana waa 5 jawaabti marka waxay noqotay 4 over 5 haye su'aashu u dambeysa waxa lagu weydiiyey cos a cos a cos a baa lagu weydiiyey cos a cos a su'aasha waxay ahayd a waan ka shaqeynay ka b buu ahay waan ka shaqeynay hadeerna c c waxay ku weydiinaysaa cos a cos a marka cos a maxaa lagu helaa waa inaad taqaanid cos a waxaa lagu helaa adjacent oo loo qaybiyay hypotenuse adjacent oo loo qaybiyay hypotenuse adjacentiga aan tagnay reference angle kanaga maxaa adjacent la angle side ka adjacent la waxaa adjacent la 3 our reference angle waxaa adjacent la ama deris la 3 oo loo qaybiyay hypotenuse hypotenuse ka yar raadinina janjeerka marka janjeerku wuxuu noqonayaa 5 hadaba tusaaleheenni koowaad sidaas baan ugu shaqeynay anagoo isticmaalaynay ratio-gii aan soo baranay oo kala ahaa kan waxaan isticmaalnay toa kana waxaan isticmaalnay so kana waxaan isticmaalnay ka so ka toa baan isticmaalnay saddexda baa muhiim aad ah noo leh example ka labaad aan u gudubnay marka example ka labaad ayaan u gudbeynaa example ka labaad waxaa lagu weydiiyey what is the exact value of angle y in the triangle below and given hadaba bracket ka waxaa lagu geliyay waa inaad
سفي عن السجائر تريانجل براكت كاو حل جوجلي إن لبي تمن لوقي بي 25 إن لم يتهاي 29 degrees هذا بمركا أنو إيمان تريانجل إن تريانجل كنا جمش نو سوورن وحد هستا إن أنجل أو ريفرنس أنجل أو اللي رادا أنجل واي إن سدوا كلا تريانجل ABC وحلا ده هاي لبرنا عيد هستا أو أه من أو يهاي تولف أو ريفرنس أنجل كين أو بس لا sidoo kalena waxaad haysataa chanjeerkii ama hypotenuse oo ah 25 hadaba marka waxaad isweydiisaa hadii aad haysato opposite iyo hypotenuse maxaad ratio ga isticmaali kartaa saddexdi ratio aan soo aragno hadaba opposite iyo hypotenuse waxaanu isticmaali karnaa waa sine sine hadaba sine marka maxaa lagu heli jiray waana taqaan sine waxaa lagu heli jiray waa maxay sine of A waxaan ku heli jirnay oo dhahnay in wuxuu ahaay in opposite sax ayaan isticmaalina sax sin wuxuu la mid yahay opposite oo ka ah oo loo qaybiyay then h ta waxay u taagan tahay hypotenuse way triangle ka anaga marka aan u tag waxaad haysataa triangle ka in reference angle li raado y iyo side of 12 iyo side kala oo 25 marka kadib sin of y soo saar hadii aad sin a taqaan sin y marka wuxuu noqonayaa opposite pos ka opposite waxa ku jira 12 divided by hypotenuse oo ah 25 hadaba marka sin y wuxuu la mid noqday 12 oo loo qaybiyay 25 laakiin in bracket ka hadaad fiirisa 12 loo qaybiyay 25 waxa la mid tahay dhahnay 29 degree marka sida awgeed waxaan dhigi karnaa in y waxa la mid tahay baan leenahay marka hadii marka 12 over 25 ay la mid tahay in y then hadaba waxaan dhigi karnaa marka ay la mid tahay ay la mid tahay and 25 degrees and 29 degrees hadaba marka waxaan dhigi karnaa 12 and over 25 keen waxa la mid tahay y marka waxa la mid noqonaysa 12 divided by 25 sorry not and y waxa la mid tahay and 29 degrees aha example kalaba example ka saddexaad baa u gudbeynaa marka hadan example ka saddexaad ayaan u gudbinaa example ka saddexaad and find the exact value of angle x in the triangle below algorithm given and 1 wuxuu la mid yahay 45 degrees hadaba aan soo saarnay markaa in hadii aad triangle ka aad haysato uu yahay triangle ka aad haysana waxaad haysataa angle x angle liraada x reference angle keen waxa liraada x then waxa ta sta dhinaca 4 cm ya dhinaca kale oo ah asagana 4 cm hadaw marka hadaad haysata reference angle oo ta haysata opposite side iyo adjacent side ratio ga isticmaali karta and here waxaan isticmaalinaa haddii la yiraahdo tan opposite iyo adjacent and trigonometry leh ratio ga waa tan of a waxay la mid tahay in opposite oo loo qaybiyay adjacent hay and tan a markaan waxay la mid tahay baan leenahay tan a waxay la mid tahay opposite oo ah 4 loo qaybiyay 4 marka 4 u qaybi waa hal so tan a wuxuu la mid yahay hal laakiin si hal waxaan dhahnay wuxuu la mid yahay 45 hal waxaan ku naqaanaa inuu la mid yahay hal wuxuu la mid yahay dhahnay 45 degrees hadaba marka n a n waxay la mid noqonaysaa n dhinaca xagga su'aashna laga weydiiyo oo ah x halkan x weey ee maahan then x waxay la mid noqonaysaa iyadana 45 degree adaw marka ka wuxuu noqonayaa example ki inoo gudambeeyay
ان حاجه واحد كويس تاع اكسرسايز سؤال كوبات سدوا باي اوتالا ان سؤال لبعض بعد جرت ايدنا او سدوا كلا تاع ايدنا قابكاس مركا فضلا اسكو سودي اكسرسايز كاس عدد 10 كفهمتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.